iyadoo muddooyinka ugu dambeeyey shacabka Soomaaliland ay hadal hayeen in suldaanka guud ee oromada uu iman doono magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaa arrinkaasi waxa wax laga xumaado ku tilmaamay suldaan xasan suldaan cabdillaahi suldaan cabdiraxmaan oo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ee Soomaaliland waxana uu suldaanku ka hadlay inuu arrinkaasi yahay mid aan macquul ahayn waxana suldaanku uu sheegay afar qodob ay isla qaateen salaadiinta Soomaaliland kulan ay wada yeesheen waana kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya in dhowaaleba waxaa laysla dhex maraayay magaalada tan Hargeysa caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland wafdi oromo ah ku soo beegan oo doonaya dhaqanka waxay u socdaana waa qadiyadii ka dhacday hawaday runtii la yaabay nala noqotay arrinta maanta qadiyadda hawaday ka dhacday falkii xasuuqii loo geystay shacabiga aan waxba galabsan ee Soomaalida ah iyadoon aad iyo aad uga tiiraayoonay uga xunnahay dadka iyaga halkaasidii loogu laayay ayaa waxa haddana yaabka yaabkiisa nagu noqotay oo aanu u qaadasho waa nagu noqotay halkan baa laydinku imanayaa oo dhaqankii oroma idin imanaya taa salaadiinta habarawal waanu ka wada hadalay shir weyn baanu ka galnay waxaanu ka soo saarnay afar qodob afarta qodob waxay kala noqonayaan kow aad iyo aad waxaan uga xunnahay islamar ahaantaana si tiiraaya la uga xunnahay falkii bahalnimada ahaa ee ka dhacay hawaday ee lagu laayay dadkayga aan waxba galabsan laba waxa kale oo iyadana la yaab nagu noqotay oo aanan marnaba ooda ka rogayn wafdiga la leeyahay oromo mar haddii aanay soo marin oo aanay waxba ka ogeyn dowladda deegaankii Soomaalida Itoobiya iyo dowladdii federaalku iyo dowladdii Soomaaliland laga marnaba lagama yaabo inaanu qaabilno ama la kulanno waa qodob ka waa ganafkaanu ku dhufanayna in aanan la kulmayn qaabilayn arrin aan duwalkii mandaqaduba ogeyn oo toos noogu imanaya waxay nagu tahay deelqaaf bay nagu tahay dowladda gacanta ku haya dowlad deegaankii Soomaalida gacanta ku haya dowladdii dhexe federaalka gacanta ku haya intaas waa qodobada aan ku soo ururinayno waxa kale oo la yaaba ilaa maanta ma kama hayno qoomiyadii oromada dowlad deegaankoodii kama hayno wax raali gelinaya dowladda dhexe ra'iisul wasaaraha Itoobiya waa ka hayna waa naga tacsiyadii dowlad deegaanka Soomaalida madaxweynaha Cabdi Maxamed Cumar Reis waa u tafaxaytay isaga gacanta ku haya arintii waxaanu mahadnaq ballaaran u direynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar kaalintii geesinimada lahayd ee uu ka qaatay qadiyadda iyada ah aaskii qaran uu sameeyay dadkayaga iyo sida uu hawsha ugu tafaxaydan yahay ayaanu madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida isagana ugu mahadnaqaynaa arrimihii abaaraha ka dhacay mandaqada geeska Afrika ee ka dhacay dadkayaga ku teedsan xuduudaha iyo deegaanka xataa Soomaalida kaalintii firfircoonayd uu ka qaatay madaxweynaha dowlad deegaanku Cabdi Maxamed Cumar isagana hambalyaan u direynaa insha Allah bismillaahi kariim horumarka uu ka wado ummadayadii uu wado dagaalkii dhex maray oromada iyo Soomaalida oo sababay in waxyaabo fara badan oo iman jiray Soomaaliland ay istaagaan ayaa waxaa shacab badan oo ka mid ah Soomaaliland ay mahadiyeen inuu istaago qaadkii ka iman jiray dalka Itoobiya waxaana aaminsan yihiin in dalka Soomaaliland uu gaari doono isku filnaansho Maxamed Faarax Bilay Star TV Hargeysa.